وسير كحجينك وزارة قاشان ديقة سومالي لان محمود ورسامة جامع يو وفتي يوهو قامين يوهور بحين يوه وفتي قام دحويناها سومالي لان يدوان كسو فوله قبل كسناق ايا وحاها بين نمادي حالي سيبالار اللوغو سو دوويي مقالة دا عير قابو يدو كهور وسيرك يو وفتي قيسان انتياني سو قارين مقالة دا عير قابو لغو سو دوويي ديقان ندا كلمع يوفلي يدو دادك ديقان ندا سينا وسيرك وغور بحيين حالة دا عباريد حيسة تددك يدون يدا wasiir waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan gacmo furan waa magaaladaadii waa dadkaagii waad aragtaa saacadaha kanba dibadaanu joognay adigaanu ku sugeynay waxaan u leenahay wasiir soo dhawow soo dhawow soo dhawow hambaliyo waxaan halka kan si qiimo leh ugu soo dhaweynaynaa wasiir xigeenka wasaaradda gaashaandhiga oo aanu ilaa maanta halka kan u taagnayn soo dhaweyntiisa halkan oo ah magaaladiisii waxaan u leenahay saacadda wasiir kusoo dhawow magaaladaadii iyo waxa magaaladaadii dayac badan baa ka muuqda waa la isugu soo guuray waa wax gurma ay hadii aad wax laga qabtay ama dadka soo guuray wax loo keenay dhaxan laa dhaxan baa haysa gabadana ku dhacday dayac badan baa ku dhacay kii ay la degeena waa dayacmay oo isla maanta holof ku taagan yahay iyagiina holof bay taagan yihiin waxa uun u gacma taagaysaan xagga galbeed محمود ورسامة جامع وسير كحجينك وزارة قاشان ديقة سومالي لان ايا حالكا سي كلاها دلي داد كديقانا دا سي لكن دقمدي يفلا سيدا بلاران انو سو دويسين وسير كو سو دويسين عادي عاد باني ديكم حد علينينا ميلا بضان ايا لتمي هاي ورمتي هذا القوان وصوق قابين اينا وسير كو حقوق الحاروية وفضي هير قرانا او مدحونا قرن كو قامين ايو ان شاء الله تعالى قصو مري دونا بسم الله الرحمن الرحيم runtii shucuurteyda ma qiyaasi karo xilliga aaminta ee habeenka ee dhaxanta ee la xiroon jiray aynu halkan inaad nugu soo dhaweysaan oo nugu qaabishaan runtii dareen na damqayo na taabanaya oo la jeclo oo ehelnimo oo kalgacalleba noo muujiseen aniguna waan jeclahay yiflow magaaladaydiia caawinay aan halkan la joogona farxad gaaraba ii tahay intaasi kadibna wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhiga u hogaaminayo waxay u soo kici timeen dhanka magaalada ceer iyadoo ay duleedka magaaladaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka sanaag oo hurkacayo barasaabka gobolka sanaag madax dhaqameed dhallinyaro haween iyo dadweyne kale oo wata gaadidaad u tiro badan magaalada oo dhan midho waa toban tahay gaadiidka waa aragtaan wasiirku aad iyo aad iyo aad ayay dadka nimu soo dhaweynayaan ilaa yuflana waa la taagan waxaanu soo dhaweynaynaa waanu degmada cerkaabo ku soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhiga mudane maxamuud warsame jaamac gobolkii iyo degmooyinkiisii oo ay diyaar kugu yihiin dadkii oo dhammi gacmo furan iyo qalbi furan baad ku soo dhawaanaysaa maxamuud warsame jaamac gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay gobolka sanaagin halkan maanta waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga jamhuuriyadda somalilan mudane maxamuud warsame jaamac iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya waxaanu leenahay mudane wasiir ku soo dhawow gobolka sanaag gaar ahaan magaaladaadii ceergaabo eed markii horena xildhibaanka golaha deegaanka ka ahay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga somalilan maxamuud warsame jaamac oo sheegay ujeeddada socdaalkiisa reer ceergaabo ee halkan ugu soo dhaweeyey aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aad baan idinka mahadnaqaynaa farxad weyn bay ii tahay in duleedka magaalada ceergaabo iyadoo goor habeennimo ah aydin waqtigiina isoo hurtaan waxaan u soconnaa oo aanu u nahay google haad u ahay wafdiga qiimaha badan ee ballaaran ee madaxweyne axmed maxamed maxamuud siinaayo hogaaminayo ee gobolkiina ku soo wajahan xilliyada soo socda iyadoo wafdiga madaxweynuhu ay u kuurgelayaan xaaladda abaaraha waxaana intaasi kadib wafdiga wasiirka u hogaaminayo loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceergaabo iyadoo shaarciyada magaaladaasi lagu soo wareejiyey kadibna la geeyey hoyga uu ka degayo magaalada ceergaabo cabdiraxmaan axmed ilisar telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo